arintan ayaa doonayaa inaan in yar ka idhaahdo tan xisbiyada iyo ururada la furaya iyo hawlaha ku saabsan. Horta waxaan doonaa in si ay dadkuna u fahmaan, inta aan inta badan way fahamsan yihiin, inta aan fahmin, haddii ay jiraan cid aan fahmin, mudaxileedka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ku eegayaa Noofambar 2022. Muddadii 6 bilood baa ka hadhay xilli lagu murmo ama laga doodo ama laga hadlo, dee lama gaadhin. Waa midiroorteyn bay u eg tahay qofka, dee muran kasii keenata. Mudaxileedka xisbiyaduna wuxuu ku eg yahay Diisambarta soo socota, laakiin sharciga waxaa ku jirta in xisbiyada la furo, ururada la furo 6 bilood ka hor. 6 bilood ka hor waxay noqonaysaa June in la furo. Dowladda Soomaaliland, nidaamkeena dowladeed wuxuu ka kooban yahay 3 laamood ama 3 dhadhaar oo isdheelitira, oo midba uu ka kale check and balance ku sameeyo. Waxa ugu horeeya laanta xeer dejinta oo ka kooban, marka heer qaran laga hadlayo, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Xeerka xisbiyadu ee iminka la fulinaya waa xeerkii ay labadaa gola soo saareen ee uu madaxweynuhuna saxeexay. Madaxweynuhu isagoo fulinaya markaa xeerka, oo ay waajib qaran oo saaran tahay, ayuu wuxuu magacaabay guddigii diiwaangelinta ururada, isagoo xeerkaa fulinaya. Ay waajibkiisiina tahay, uu dastuurku waajibiyey inuu xeerarka dalka u yaalo fuliyo. sida uu xeerku dhigayo waxaa loo gudbiyey sharcigeenu wuxuu yidhi, marka madaxweynuhu cid magacaabo, weliba dee wasiirada iyo guddiyadaas oo kale markuu magacaabo, waxaa la waajibiyey inuu golaha wakiiladu ansixiyo. Golaha hadduu ansixiyana waa ansax, waa sharci, haddii uu diidana waa la soo celinaya. Marka golihii wakiilada, oo aynu ognahay xisbiyada mucaaradku inta ay ku leeyihiin, ayaa ansixiyey guddigii uu madaxweynuhu magacaabay. Taasi waxay ka dhigan tahay xisbiyadii mucaaradka ahaana way ansixiyeen, waayo xisbiyada mucaaradku dee qof maaha, qof maaha. Dee xisbi mucaarada waxa ku jira golaha dhexe, golaha wakiilada ragga ka soo baxay ee mucaaradka kasoo baxay waxay ku jiraan golayaasha dhexe ee xisbiyada, waxay ku jiraan guddiga fulinta, waana golihi wakiilada sharciga ahaa, way ansixiyeen. Laba dhadhaar baa markaa ansixiyey marti. Laanta saddexaad waxa weeye garsoorka. Garsoorkiina markii loo gudbiyey wuu dhaariyey, hadday sharci darro tahay dee garsoorku muu dhaariyey. Marka 3 laamood ee dowladnimada aynu ka koobnaydba way isku waafaqeen, iyagoo xeerkaa raacaya, guddigiisaasaa lagu ansixiyey. 3 xisbina way ogol yihiino inay ogol yihiin, waxa kuwa caddaynaya dee golihii wakiilada ee tiraday og yihiin, tiraday ku leeyihiin aynu ogeyn, ayaa iyaguna ansixiyey. Marka qofka diida 3 dhadhaar iyo 3 xisbi waxay ansixiyeen qofka diida. Dee nin baa laga hayay wuxuu yidhi, markhaatiga Cabdihamaan ka weyn masabad u joogaa. Marka 3 awoodaheeni oo dhan qofka diiday, dee isagaa la weydiinayaa wuxuu doonayo. Laakiin waxaan doonaynaa inaan u sheegno inaan libaaxayn iyo hanjabaad iyo cagaha dhulka laysugu garaaco inaan cidina waxba ku kala helayne, aynu xeerka u hogaansano. Waana madaxweynahana waa ku qasab inuu xeerka u hogaansamo, anigana waa igu qasab, inteennana waa ku qasab, xisbiyadana waa ku qasab, golayaashana waa ku qasab. Marka cid horta diidi kartaa dee ma jirto nin meel ka hadlayo dee hadal aan isagana laayiq u ahayn, Soomaalilandna aan qabanin yidhaahdaa. Waayo marka qurbaha la joogo ama dibada la joogay, social media la geliya ama warbaahinta, waxaa la moodayaa dee meel wax ay wax ka dhaceen. Marka dee lix jeclo aynu waddankeena u yeelanno ayaynu leenahay, oo wixii dibadda inaga tegaya aynu dee ogaano. Soomaaliland sharcigaasay ku soconaysaa, qofkii dood ka qabaana dee waa muwaadin, xaq buu leeyahay. Laakiin waxaynu ognahay oo aaninna aanay daah ka saarnayn in 3 dhadhaare xeer dejintu ay isla qaateen. xisbiyadiina waxaa matalaya golayaasha, waxaana matalaya golahii wakiilada ee ansixiya arintaa. Marka dee waxaan filayaa in aanay wax laga doodo ama waqti lagu lumiya ahayne. Waxa weeyaan nin walaba tartanka u kaalay oo kasoo qayb gal. Keliya waxaan kusoo koobayaa, ceeb bay noqonaysaa ninku inuu qof inuu dalka hogaamiyo doonayaa
inuu markuu cod doonayana Soomaalilandoo dhan ka doono markay cid murmaana uu tola iyo reer hebe la yidhaahdo uu reerkoodii qor dabada geliyo ninkii codka doonayay dee marka la murmana Soomaalilandoo dhan ka doon laakiin xaafadiina qor dee haw yeelanin markaasa waxa kaaga daran hudheelada hanjabaada Soomaaliland laga diro dhab waxay ku yeelan masalah waayo maxay hudheel buurta kala sheexan ku yaala ama waqooyiga Hargeysa ku yaala ama bariga ku yaala maxaa looga hanjab waayay burco maxaa looga hanjab waayay ceer gaabo laba hudheelo iyo berbere iyo boorabe iyo laascaarood laba hudheelo masalaha ku yaalu inbuu ninkii dhibilisanayaaba yimaada marka masalaha aradee dadka degan baa ka mid ah waxaan leeyahay war dahan jabaada u qaybiya wadanka oo masalaha ka daaya. Salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.